madaxa fulinta galmudug ayaa maanta ka furay magaalada dhuusamareeb hanaan lagu dejinayo qorshaha maamulkaasi uu yeelanayo 2 sano ee soo socota. Warkaasi waxaa inoo haya cabdikariim xaashi cabdi. Shirkan ayaa waxaa daahfuray madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan, waxaana looga hadli doonaa inta uu soconayo sidii loo dejin lahaa qorshaha 2 sano ee soo socota ee galmudug. waxaana ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka socda galmudug iyo khubaro Soomaaliya oo lagu casuumay shirka. wasiirka qorsheynta galmudug cabdixakiin xaaji iyo wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta cabdiraxmaan maxamed cismaan ayaa ka hadlay daahfurka shirka. ama qorshe horumarineed uu leeyahay. qorshaha horumarinta galmudug waa qorshaha aan u taagalnay in aan ku kulmino dhammaan baahiyaha iyo maaragtay horumarineedka karamo galmudug ay ka jiraan. waa halbeeda lagu cabiri karo horumarka uu leeyahay siisha kasta ama maamulka suuqyada ka jira. muddadii la aasaasay galmudug ilaa hadda waa uu soo socday nasiib wanaag. maanta waxaan alxamdulilahi leenahay sheekh shaakir oo madaxweyne fadhiya oo madaxii xukuumadda galmudug ah iyo golayaasha kala duwan iyo mas-uuliyiinta iyo ragga khubarada ah ee shirka ka soo qayb galay si ay wax ugu biiriyaan una dhegaystaan lahaanshihiisana ay u helaan inay yeeshaan qorshaha. lama dadka qorshaha loo sameeya waayo waa galmudug, waa dadka galmudug. marka waa inaan annagu yeelannaa ogaannaa waxa ku qoran iyo sida u shaqaynayo kuna darno waxa haddii wax laga tegay wixii ka dhiman inaanu ku darno oo in budkeeya aan ku darno sidaas laaldigeed uu noqdo wax annaga naga soo baxay oo annagu aan leenahay. walaalayaal, waxaan xoojinayaa oo ku celinayaa shiikha waa wargelinay madaxa xukuumadda wixii uu nagu daadiin lahaa wixii haddii ajnabi uu yimaado uu oran lahaa uu aaway wasaaradihii howlahan ku shaqaada lahaa oo inta agtiisa aanu soo fadhiisano aan ku hadli lahayn oo aan oran lahayn sidaan iyo sidaan iyo sidaan ay waxyihiin isaguna ummadda uu kula hadli lahaa oo oran lahaa haddaad wax nala qabanaysaan waxaas iyo waxaasaad nala qabanaysaan. madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan oo si rasmiya u daahfuray shirka ayaa ka hadlay waxyaabaha diiradda lagu saarayo shirkan. maanta oo taariikhdu tahay 14/04/2018 halkan caasimadda galmudug waxaan ka furaynaa shirkan oo ku saabsan samaynta istiraatiijigii ay ku shaqayn lahaayeen wasaaradaha galmudug howl maalmoodkooda ay ku gudan lahaayeen hadhowna lagula xisaabtami lahaa waxqabadkooda. waxaa markaa la idinkaga fadhiyaa in aad si wanaagsan u gudataan hawshii naas muddada shirku soconahayo ee 4 maalmood ama wax la mida weeye muddadaas inaad maskaxdiinna kulmisaan aada aada ugu fakartaan wixii aad markaas yacni aada iyo aada isugu afgarataan maadaama maskax hore usoo shaqayso laga soo shaqeeya ay tahay laydiinna sharxayo adinkuna aada waafaqdaan. cabdikariin xaashi cabdi, somali cable tv, dhuusamareeb.